shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $15,000 ku wareejisay cisbitaalka lagu xanaaneeyo carruurta la nool xanuunka macaanka ee lagu magacaabo Boyle Clinic ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xidhiidhka dadweynaha shirkadda Telesom Maxamed Cabdi Darbo oo ka warbixiyey lacagtan iyo deeqdan lacageed ay shirkadda Telesom ugu talagashay carruurta la nool xanuunka macaanka. Waa kan Master Darbo oo arrintaasi ka hadlaya. Dadka yarre muddada badan soo wadno sanadkii afraada waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu ku wareejino qaybtii laba wajib aanu lacagta u bixinaa. Wajibkii koowaadna $15,000 baanu bixinay. Maantana waxaanu bixinaynaa lacag dhan $15,000 oo wajigii labaad shurucaasoo aan ugu talagalnay in lagaga daweeyo dad 150 qof ku dhan. Runtii dadka cisbitaalka yimaado culays badan ku hayay aad bay u badan yihiin. Shirkad ahaan iyo cisbitaalkaba culays badan baa naga saaran nasaaran. Runtii ah run aanay shirkadiyo iyo cisbitaalka midna ayna awood u lahayn inay xayiyaan, laakiin ay tahay arrin qaran oo runtii layska wada kaashado. Dadka iminka aan awoodi karna waa 150 qof inay dawooyinka siino iyo talooyin. Marka doktorka waxaa laynaga gudo $15,000, waanad mahadsantahay. ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axdar oo ah maamulaha cisbitaalkan Boyle Clinic ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uga mahad celiyey shirkadda Telesom deeqdan lacageed ay soo gaadhsiisa mar kasta carruurta la nool xanuunka macaanka si loogu xanaaneeyo. Shirkadda Telesom waa runtii shirkad lagu tilmaami karo inay hormood u tahay waxqabadka dadkan iyo dalkan. Ma heli jirin stripskan ama bahalan yar la geliyo masal macaanka lagu eego, ma heli jirin irbada ay wax ku midaan. Runtii dhib fara badan bay ku haysay. Marka taasina waxay inta badan ay keeni jirtay in marka uu dawo rasmi ilmihii uu waayo macaankiisi bilaa control noqdo. Taasina waata keentay in ilaa 10 kamidihii oo runtii controlkooda uu liitay ay dhintaan. Waxaan anaguna runtii caafimaad ahaan iyo xarun ahaan wixii dadaalkayga aanu samaynayna waanaad ku mahadsantahay. Waxaan leenahay shirkadda Telesom Ilaahayda ka abaalmariyo. Waa Fahad Muuse Fulge.